عبرتان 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 برواخ قارني وحبرتان عبرتان وحبرتان عبرتان عبرتان برواخ قارني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو ناكسن داو ديال هلكن و تيفي غشبه الله وحاد كسو دواتان برامج كاسهن كاوح برشادة أو تضبات كيبا عاد مركة داواتان تيفي غشبه الله مغالا مقدشو برامج كان سهن كاوح برشادة وبرامج لوغو تلقلي إن لوغو أغادو حالة ده وح برشو اسكولات كا قدها مغالا مقدشي عاسمة دا صوماليا كشغيا جامع دها يسيدو كلي قدهان قوبها وح برشو asaate todobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa dugsiga al-iimaan ama iskuulka al-iimaan oo kamid ah iskuulada gaarka ah ama iskuulada private ka kana mid ah iskuuladii ugu horeeyay ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadeena Soomaaliya laga furay waa iskuul ardayda Soomaaliyeed ay ku bartaan maadooyinka scientific subjects ka caafimaadka sidoo kale da'yartana lagu soo saaro ay ku bartaan sida luqadaha ee luqada Soomaaliga iyo sidoo kale xisaabta aasaasiga ah haddaba todobaadkan barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa iskuulka al-iimaan waxaana ugu dagaali doonaa dugsiga ama iskuulka qaabka uu u shaqeeyo ayaana si toos ah idinku soo bandhigi doonaa muxuu kaga duwan yahay iskuulaadka kale xaaladda waxbarasho ee dalka ayaan barnaamijkan ugu talagalnay in aan ku soo bandhigno barnaamijka saanka waxbarashada TV ga shabeelaha ayaad ka daawataan waxaadna ka dhageysataan raadiyaha aan ugu dagaalnay iskuulka iyo sidoo kale sida uu u shaqeeyo odayaal kani waa fasal kamida fasalada ardaydu ay ku baranayaan haatan baruhuna uu taagan yahay maadada xisaabta ah ayaa hadda glasskan ka socota maadaama aan hooyo ku soo sheegnay hordhaca barnaamijka sahanka waxbarashada TV ga shabeelaha aad ka daawataan todobaadkiiba mar aadna ka dhigisataan raadiyaha een iskuulka al-iimaan todobaadkan maadaama uu marti ku ahaa barnaamijka inuu ku soo qaadanayney hadda waxa si toos ah aan ugu suganahay fasal kamida fasalada daraasadu waxay ka socotaa guud ahaan fasalada iskuulka iskuulka waxa uu leeyahay furuuc kala duwan sida ana farac koowaad farac labaad farac saddexaad maadaama faracintaasi oo idil ay shaqeynayaan hadda qaybta ugu horeysa ee iskuulka ayaan soo gaarnay fasalkan hadda waxa ka socda maadada xisaabta baruhuna waa u taagan yahay magaca markii hore adiga magaca ku bilaabay asma ahmed xuseen asma waxaad ka mid tahay ardayda iskuulka al-iimaan Soomaan ye waaye maxaad ka bartaa al-iimaan xisaab xisaab imisa sano ayaad dhigataa sanad aan wal madigtay ماذا عمل جوتا؟ بلوين أفر بالعمل أفر بالعمل إن أرضي هذا قد أدي إلى إسكول كيا تاي سيد ملانا إسوق بتان إن حساب تأنا أدبرتو إياه كودي رجلي أسمع هاي بي ما عد مرجع تاع ما يا أيه أوكي إن حساب تأ مرجع أد بلابي سي هل كلا جاك بلابي ما نصح جاي مرة مش كي مين كودر عليك بلا ما تنفقي بفركشن أمره فركشن جدك أد مرة سو ما waye awood mu leedahay maanta inaad ka shaqeyso ku dar ina ka jar ku dhufashada suuqaybinta inta ba in xisaabaadka markii hore markaad arki jirtay inta al-iimaan aad ku soo biirin waxa ka aaminsanayd inay wax adag yihiin mise inay jilcayn yihiin inay adag yihiin ay hadda maxaa ka dhacday inay fudud yihiin yaa ku soo rigliya ala ka sokow in macallinkayga waye macallimiinta iskuulka al-iimaan maxaa leedahay asma نبات كن ولادة معلمية الاسكول قال لي ما محل هذا نبات كن ولادة واي ما جعش هاي أسماء إن عاد نلاش إن أما مستقبل كا جمال ونعكسن عاد كجارتو إن عاد نقطة جبر حسابية وما أنت إن عالم كمر كلا جاء أدلا يبو بدك حسابات كبرت أنت بدن وعطب مال ونعكسن كسب بحر ما وبرشة كذا كسب بحر إن حارج جيني سام مستقبل بيسنس أنا برتو مستقبلك محارجين اساسا بزنس انا برتو انا بزنس برتو ها واي يا ما انت جعلان لهيت انا او همبليه سو ما دام ارضيه دايره اتا هويدي برشه كوغو بوري هويدي بهيغ ها هويدي بهيغ ها محل هذا مالك است فرحتكم مالك است جوكتين فرحتكم ولا هذا هذا ما سنتك اوكي een daawadayaal sidoo kale een ardaygan waa arday kamid ah ardayda wax ka barata dugsiga ama iskuulka al-iimaan faraciisa koowaad waa inuu maanta ku suganahay een iskuulka al-iimaan waxa uu leeyahay saddex farac farac aad aan ku suganahay ayaa ardayda dareenkooda ku aadan waxbarashada gaar ahaan xisaabta inuu weydiinayna
أدقوا مقعد كوب لابي. أنا عبد النور أحمد باري. عبد النور كسر له برامج كسان كواح برشة التي في الشباب. أدوه. وياه. أنا عبد النور محاد كبرة تاسكول كلمات. أزار. ما ياسك كسر له تي. بليو بربنجوا. محاد كبرة تاسكول. أزاب. حساب. ها. تاسكول كوا عام كوي هاي مادة حساب صار ولبا تاسكول هذا أقول ري. وده من مجال المدشية عاصمة الصومالية يقال كي هاي عبد النور حسابته فإذا ذا إلا ذا من أول شيء كتاع مرشد عبادة حسابته أبغى شيء كره أيه حسابته فإذا ذا إلا ذا حكم ذا إن يقفك أي مسك عدي سو أفرفرته أيه ومرتي واحد استوى حسابين كره ومرتي وقف واحد نفهم كره وحبذا ومرتي وفضانيس سيدان أجيده مقالهان محاكها يقف وحبرشاد هذا أنا قصوه بيري كوراً معاهدة أما الدكسيادة السرائية قول كمنادر وعدك تعصم مع الدينة أنك ذا مع الدينة يا عدك تعصم آه طيب حسابتنا أتبرطي أو كولي رجلي ما جد حسابتها أنا أتبرطي أو كولي رجلي خنتي أنا يسودي رجلي أنا أتبرطي النور محاك رجاني سا مستقبلك ما دام برشاد حسابك على صوت دورتك وحن رجعنا إنان كجارو هير يدرجو ساري إنان كجارو رجعنا إن شاء الله ولا الله هاقا أما ويلان صوماليات وأولا إنا وحبرتان حدنا عن فرصاد دورت إنا يسكتها إليسان أيام نعي كرتا بعض وحب رشادة ما دام أتغيب كتاهاي أردينا أتاهاي وحاد كوان إنا يسا أردادة أولا إنا وحبرتان والدكود نوو أولا إنا وحبرتان حدنا أنا كفا إليسان الوقت وضا قيمها waxaan ku waaninayaa in waqtigu u yahay saaf socoto oo laga faa'iideysto oo anaga dhan aanahay waqti socdo oo saacad la socdo saacad la fadhiyo saacad wax la cunay saacad wax la baran aanahay dadana janiskaas in laga faa'iideeyo yaan martay dhalinyarada ama bulshada Soomaaliyeed yaan ku dhirigelin la okay magacay nafsi Yusuf Cali waaye nafsi ku soo dhawow barnaamijka saanka barashada TV ga shaqeeyo waa ku dhawaa وين؟ أردت أن أقول لك أن أنا أعرف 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 أن أنا sida darteed waxaan doorbiday in aad maadooyinka scientific-ga ah aad diirada saarto si imtixaanaadka iyo waxyaalaha la midka ay kugu fududaato ha in badan insha Allah marka laga hadlayo waxbarashada qofba si ayuu u doorbidaa ka waran inta aadan ku soo biirin iskuulka Aleemaan maadada xisaab sidee ku ahayd wallahi percentage boqolkiiba 85 hadana marka loo eego boqolkiiba boqol gabdhaha waxbarashada oo marka laga hadlayo waxa la yiraahdaa gabar waxbarata oo bulsho waxbaratay maadaama hoggaan aad u tihiin marka aad waxbarataan ka waran waxbarashada gabdhaha marka ay waxbartaan mustaqbal ahaan higsigooda maanta marka loo eego dalkeena Soomaaliya intee in la'eg ayay helaan ama ay ka dhabeeyaan wallaahi dadka qaar isku mid ma ahan gabadha hamigeedu waxay tahay inay wax barato bulsho wax barato waa sida sheegtay gabdha qaar way jiraan wax bartaan oo hamigeedu rumeyaan gabdha qaarna duruufaha oo galaan way jiraan kuwa aan wax baran oo guri iska joogan sababo oo ma haystaan qof fi ka bixiyo ama waalidkoodan u awoodin gabdha qaarna waalidkood waa u awoodaan sida aniga hadda alxamdulillaah iskuulka aan imaado insha Allah rajadeedii hamigeeyna xarjeena ina ka dhabeeyo hami ayaad leedahay mustaqbalka aad ka leedahay waliba gaar ahaan waxbarashada hami intee le'eg ayaad waxbarashada ka rajaynaysaa wallaahi waxaan ka rajaynayaa inaa boqolkii boqol amigeyga Allaah subxaana wa tacaala ii suurageliyo anigana dadaalkeeda hadda waa wadaa maxaad mustaqbalka rajaynaysaa maadaama hadda baseka aqoontaada soo dhisayso qof walba marka uu macadka dugsiga sare dhameeyo private-yada iska diyaariyo hami jaamacadeed ayuu sii leeyahay maxaad rajaynaysaa mustaqbalka inaad barato مستقبل كادو إله سبحانه وتعالى يوغلاد وحارجين يا إنام برتو إن بابليك هيلز إن شاء الله ملاي ده مركا هيميلوي ما دام أرتيد قار يجو وحبرنا يا حرفة كل الليلين أو أي نوشة كهر مريان
ماي ملي وحي ملا بل صعبيه وحو البروان يجي ساعده والله وحالي انا وحبرتان ودذالان سوالد كود حد انت حاضر ويهن انا وحبران كبحيان فيغا سكولكا إيه ماذا واي والدك قرح سي دعس واي ما انت دول انت مجر قف قرب سين دونو اقوان تاسو حالي ابا انا كفا ايدان واجنا حد قبل قار وحبرتو معلمين نقدين إيه قبل قار نسيب كساعدة بس ايقا دو نسيب كساعد والد ديار ويهن وحاكو بير رجنا انا ماذا قوا وحالو قبرتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامي دمان دتك كسو قيب قلي انتنا داونس يو كاميرا مانا دمان تدوا سلامي ان انا وقال لي افك صوماليغا او اه مقا عيوني هاي منو محمد عبد الرحمن ان وحاكو سو برباري ان ودنك ان اتوبيا ان قال هان جبجو الى ان لابو كنتو من سديدي ان وحا الى دكسي سر كسو قاتي ان مقال جبجو ان لابو كنتو من سقالك ان انت اماذي مقدشا اماذي marka waxaan u imaaday inaan heer jaamacadeed meeshaan ka galo ee bacad uu suurto weeyso waxaan rabaa in hadda aan xito aan ka galo ee xaga waxa uu jecelay inaan aado ee wadanka Turkiga inaan jaamacad ahaan u aado ee waxa la ii sheegay in oo ee iskoolka Al-Iman inuu caafimaad ku fiican yahay ee waan soo galay ee hadda waa dhigtaa adii laba bilood amal ah dhiganaya waxaan hadda waxaan bartaa maadada first aid ka bartaa iyo English ka bartaa een hamnigeygu waxaan jeclaa waligi inaan dhaqtar noqdo ee meel sara caafimaadka ka gaaro insha Allah een waxaan leeyahay marka intii oo waxbarashada jecel ama een daneenaysa inay heer fiican ka gaaraan maxaa leeyahay macallimiinta iyo dadka maxay ahayd inta waxbarashada jecel waxaan leeyahay inay heer fiican ka gaaraan insha Allah awalan assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatu wa aniga Amir Ibrahim Bashir waxaan ka mid ah ardayda dhigta Al-Iman school waa ku faraxsanahay inaan iskoolkan dhigto maadaama uu iskoolka u yahay iskoolaadka xisaabta ku fiican mar walba waa rajayn jir inaan iskoolkan imaado oo xisaabka barto maxaa yeelay dadka dhan waxay dhahaan iskoolka xisaab qofki ka barto maasha Allah waa anigana waxaa halkan u maaday inaan xisaab barto maadada xisaabta inkastoo jeclayn laakiin haddana waa mid ka mid ah maadooyinka ugu haddii aad baratid ku anfacayso bari ka maalin sababtaas ayaa u kaliftay inaan halkan imaado oo ka barto xisaabta walaahi marka intii meenahay ismidheen xisaabta waxa ka faa'iiday ama waxa heera ku gaaray maxaa yeelay xisaabta aniga aad iyo aad ayuu adkeed markii xitaa dugsi hoose ahaa xitaa xisaabta aad iyo aad ayuu aragtay maanta oo dugsi sare ahayn xisaabta way ii fududahay alxamdulillaah inkastoo hadda wax badan aan dhiganoonin muddo adii waxa dhiganoonin 9 bilood waana ku faa'iiday Al-Iman school sidaa soo gal waa xisaabta حاجة اللي بيحنا عشرات إذا أنت هوس عليه بلعب وين سلا سعد عن أنت سواي لا أنا قومي قاعد جنب السلاج مع لك مدار ده دكتور إيمان أو كبر التعافيمات نفسها بعد برت ما ده عافمات كا همي أنت لا قاعد ما ده كلا ده إن تهم دايرة كلا يا وحرا إن هير سرك جار أو تختار نقض امسا سنة يا همين يسي إن أدمر أم كبير تو ما دعا فما مرر بدن هاي من هاي هادا يسور تكشي مقالة سكولات فرب بدن أيا كجرة سكولك أليمان ما حد كود دورتي إن أدعا فما تكبرتو وا سكول في عن تيديس آد أسرة صاحب رشيدي صاحب رشي سايد أسرة صوفي عن وي ما دوي كلمة كريك تا سكولك ما اي هاشن ما دعا فما تكما داما أتكبرتو هوري مجرتا قبعا فما وأد هميري أما عاد سلادها مستقبل كا واتكهل قال دونتا أما قيب أيات كان قن دونتا ويجرتا ميل بسايد وبدون لكن هل ميدا سايد وجعل أنها تقدر كان خض وادك فير وهي هي هذا ما صدق مصدق وحكي متى معلمين صوماليين ولي بقى معلمين الدائرة جرب عاد تصور بالتحفظ معلمين عاد تصور بير لبضة كنت تبي تمنكي وهي هم يقولون اللي يصير مثلها ما دام شغله معلمه وهي هاي شقائد ان وادك حدنا سكر مره الله ايه هو شقائد وشرف بدك وجهل جاء على ردك على ما يا وحنا سر الله قاعد علمي نورتني والب همي مولي هاي انا همي جاي مهن معلمي انا صو قالوا دكتور ما يوها يعني لما كنت طبيعي تونكي ما كسو بيرة معلمه ده كهر وحنا كشقينها اسبتال مدينة ليراو مركا قدال ده ما كسو بيرة لما كنت طبيعي تونكي وحنا يقول لي يعني شقته وجب بدن ايه مقال مقدشو مكلوف في شرف حان معلمه كوجرتو had bana qof walba hamiyo leeyahay hamigeega macallin ma aheen laakiin waan ku soo biiray waxaan ugu soo biiray arday Soomaaliyeed oo ina magaalada wax ka soo baxay markaa waan in badan ayaad macallin tahay hadda maadaama macallin aad tahay hadana waxaad dhigtaa maadooyin maanta in la dhigaa ay adag tahay sida luqadda Ingiriiska
bixinta ama dhigista maadooyinka scientific subjects-ka. Glasskan waa glass ka mid ah qaybta labaad ama faraca labaad ee iskuulka Al-Iman. Bal macalinka hadda darsiga ayuu bixinayaa, qaabka darsiga uu socdo marka la socda waa faraca labaad ee iskuulka. Yaal faraca labaad ee iskuulka Al-Iman ayaan ku sugannahay. Ardayda hadda glasska aynu ku sugannahay ama glasska aad daawanaysaan waa fasal ka mid ah fasallada lagu barto maadada xisaabta. Ardaydan ayaan jeclahay inaan weydiiyo dareenkeeda ku aadan barashada maadada xisaabta ah iyo sidoo kale xilliga ay ku soo biirtay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya. Magacaygu waa Hani Nuur Mursal. So waxaan kamid tahay arday kamid ah iskuulka Al-Iman. So maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ka hadlo. Midka kale, marka hore markaad baranayso luqadda xisaabta waxaad la kulmaysaa dhibaato badan. Marka always waxaa looga baahan yahay inaad u dhawar adeegto oo juhdigaaga ka mir dhaliso. Aad ugu faraxsanahay, waxaan rajaynayaa inaan guul fiican ka gaaro xisaabta. Fikirkan goorma ayuu kugu dhashay inaad xisaabta barato? So mar walba waa jeclahay inaan barto. Marka hore maan jeclayn inaan xisaabta barto, laakiin ugu dambeyn waxaan isku dhiirigeliyay inaan xisaabta barto. Ardayda dugsiyada sare ee gobolka Banaadir wax ka barta miyaad qayb ka tahay mise jaamacadaha dalka? Jaamacadaha dalka. Ma laga yaabaa inta aadan halkan ku soo biirin xisaabta sida aad ku ahayd ama jaamacadda caqabadaha aad kala kulmi jirtay iyo hadda farqa u dhexeeya? So wax badanaa u dhexeeyo. Marka hore markaan xisaabta markaan bilaabaye wax baan ka aqaanay, laakiin hadda aadan ugu faraxsanahay inaan guusheeda gaaro. Wahagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka sahanka waxbarashada TV-ga Shabeelle. Aad ka daawataan, aadna ka dhegeysataan raadiyaha Shabeelle. Qaybtan aynu joogno waa faraca saddexaad ee iskuulka Al-Iman. Waxaa soo daawateen faraca koowaad, qaabka waxbarashadu ay kaga socoto. Faraca labaad, kani waa faraca saddexaad ee iskuulka Al-Iman. Hadda ardaydu waxa ay ku sugan yihiin sidaad arkaysaan fasalkan, fasallada duruusta ay ka socdaan ayuu qayb ka yahay ee faraca saddexaad ee iskuulka Al-Iman. Furuucyada guud ahaan iskuulku waxa ay ka siman yihiin oo ay caan ku yihiin, iskuulka waxa uu ku hormarsan yahay dhigista maadada xisaabaadka, inkastoo maadooyin dhowr ay bixiyaan, laakiin scientific subjects-ka marka loo eego waa maadooyinka iskuulka uu ku hormarsan yahay misana uu kaga duwan yahay iskuulada kale. Bismillaah, magacaygu waa Xafsi Cismaan Maxamed, dhigata macadka Al-Iman. Waxaan ka bartaa afarta maada scientific-ga: math-ka, physics-ka, chemistry-ga, biology-ga. Waan ku faraxsanahay inaan soo booqataan Shabeelle TV. Bismillaah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa maamulka iyo howlwadeenada iyo wariyaasha Shabeelle TV oo maanta nagu soo booqday xarumaha kala duwan ee Al-Iman School of Scientific Subjects. Aad baan kaga mahadcelinayaa.
and runti al iman school of scientific subjects wuxuu kamid yahay iskoolada ee farakutiriska aha ee laga furay sanadka markuu aha 1999kii runti xilligaas oo degmada oo hadda uu ku yaalo iskoolka madina gaar ahaan dharkeen leey xaafada tabakaay madow waxa uu kamid aha marka iskoolka runti iskoolada oo dhanka iyo xisaabaadka lagu barto runtii ujeedka ama muhiimadda iskuulka loo furayna waxa ay ahayd baahi weyn oo markaasi ee deegaanka ay ka jirtay gaar ahaan dhanka xisaabaadka oo runtii marka iskuulka runtii wuxuuna daboolay baahiyo badan oo deegaanka ka jiray gaar ahaan ardada ama jiilka soo koraya ee u baahan marka in mar waliba ay iska dhisaan aqoontooda dhanka ku saabsan xisaabaadka runtii marka xilliga ee iskuulka la furay 1999kii ilaa iyo maanta oo runtii aanu taagannahay 2022-ka oo iskuulka uu wuxuu sanad jirsaday waa 22 sano oo furan yahay iskuulka uu shaqaynayaa runtii maalinba maalinba ka dambeysa marka waxaa isoo tariyay baahiyaha oo runtii ardada ay u qabaan maadooyinka kala duwan ee iskuulka laga dhiga Al-Iman School of Scientific Subjects runtii faraca koowaad oo aynu soo sheegnay ama haddii aan ku bilaabo xarunta koowaad ee Al-Iman School ayaa waxaa la furay sanadku markuu ahaa 1999 bishii Maarso intaa kadib iskuulka runtii waxa uuna ku bilaabay baahida weyn ee ka jirta dhanka xisaabaadka oo runtii waxaana lagu aanu bixinaynay xisaabaadka qaybaheeda kala duwan laga soo bilaabo basic-ga ilaa iyo ardayga uu ka tago form 4-ka ama secondary-ga uu ka tago isla markaana runtii iskuulka maadooyinkaasi oo runtii ku caanbaxay dhanka xisaabaadka ayaa waxaa jirta haddana dhanka kale baahiyo kale oo runtii maadooyinka kale oo xiriirka la leh xisaabaadka ardadu ay soo dalbanayeen intaa kadib markaa waxaa jirtay in haddana lagu soo biiray maadooyinka kale ee runtii la isku yiraahdo afarta maada cilmiga ee afka qalaad lagu yiraahdo scientific subjects-ka ayaa iskuulka lagu soo biiriyay runtii xilliyada taana marka mar waliba waxaa dhanka bulshada ay ka imaaneysa baahiyaha ay runtii u qabaan maadooyinka kala duwan ee dhanka scientific subjects-ka runtii waxayna baahida abuurtay in iskuulka la balaariyo misna uu yeesho farac kale faraciisa labaad ama iskuulka qaybtiisa labaad ee la furay isla deegaanka madina laga furay runtii waxaana la furay marka sanadku markuu ahaa 2014-ka bishii April runtii markaana waxaanu inta badan aanu ka jawaabeynay baahiyaha kala duwan ee bulshada ay u qabaan dhanka barashada maadooyinka cilmiga ama scientific subjects-ka afarta maada cilmiga runtii isla markaana maadooyinka kaloo naftirkooda la lamaanaha ah ee luqadda iskuulka runtii haddaan dib ugu noqdo maadooyinka laga dhigo waa Englishka oo kale waxaa kaloo laga dhigaa oo runtii iskoolka base u ahaa marka horeba dhanka xisaabaadka waxaa kaloo taasi xigta oo maadooyinka kaloo afarta maada cilmiga scientific subjects-ka intaa iyo runtii way sii kobcaysay mar walba baahiyaha ee runtii codsiga ka imaa dhanka bulshada waxaa intaa sii dheeraa iyadana maadooyinka tababarka caafimaadka oo iskuulka runtii laga bixinayay taa marka waxay keenaysa marka marba marka ka dambeysa in iskuulka ee faracyadiisa ay sii ballaartaan iyadoo runtii marka koowaad ee xarunta weyneed ee laga furay isla madina isla waxay keentay in la furo xarun labaad oo iskuulka uu leeyahay ama farciisa laba iskuulka oo la furay sanadku markuu ahaa hore aan u soo sheegnay 2014-ka waxaa marka intaaba sii dheeraa oo runtii iskuulka baahiyaha kale soo tarayay taa waxay keentay marka in haddana sanado kadib ay runtii iskuulka la sii ballaariyo oo farac saddexaad loo furo faraciisa saddexaad oo asagana la furay 2018-ka bishii 8-aad la furay runtii iskuulka marka ardada ka aflaxday aad bay u tiro badan yihiin oo runtii ilaa iyo maantana runtii ka gaaray xeerar iyo runtii degree aad u sareeya waxaadna arkaysaa marka iskuulka oo runtii inta furnaa oo 22-ka sano furnaaba ardada ka aflaxda ilaa iyo maanta ay ka hawl galaan ilaa iyo meelo kala duwan sida macaahida inta badan degmada ku yaalaan si la mid ah marka jaamacadaha oo barayaasha iga ka dhigaana waa inta badan oo arkaysa runtii waxay ka aflaxeen oo runtii anagoo maanta hadda aanu dhahayn iskuulku wuxuu waa bunbunin buu wadaa laakiin ma ahan runtii markaan ka hadlo waa xaqiiqdii iskuulka inta iyo in ka badanba marka iskuulka wuxuu aad uga qayb qaatay baahiyaha aadka u tira badnaa ee bulshada runtii aad u qabtay
وحنا وحنا كأفلحي رنتي الدفعات أتوتي ربضان واسكول كأنت هسه الدفعة ذو أيا كبا حذو رنتي الدفعة ذي وحوا سديد طبانات أيا كبا حين مركا رنتي أنت هسه هي هسه أت كل دوان اسكول كا ورنتي ودبولي إلائي هدنا وحوا هيك سنة يا اسكول كا إلائي إنه كوفا فو دجموين كا ككوبن قبل كبنادر إلائي دجم فربضان أيضا رنتي إيمانا يا هدا هلك ورنتي اسكول كا لوذا دجمو هدا درس كأولي يا سيدا دك ماذا وذا جر يا دك ماذا كلو كحضة ولوجو إما ذا إسكول كا إلى أي حتى وحال لوجو إما دك موين كلا نال درس كا جوبل كبنادر مركا إلى أيو أنت سومل بلوجو إما ذا رنتي إسكول كا وكوعم بحيم دوين كاس سنتيفيك سبجتسكا تاسنا وركا وحي كان تي إن إسكول كوصيب بلارتو وحين مرول بو أنا جو وجيت كانوا ويهاي إن بولشدو رنتي أيها الآن أقان تيسن وكنا سابسنا نكا يوم دوين كسنتيفيك سبجتسكا وأنا أنت سي إنك بلا مركا يعني أتا gaana mar waliba een runtii een waan soo dhaweynaya inta badan Ustaz Ismaaciil een su'aal badan een uma baahna hadalkaaga guud ahaan ba taariikhda iskuulka ayaad ka warbixisay oo waliba sida ay isu xigxigaan iyo farax walba xilliga la furay een hadii iskuulka aadan goobjoog u ahayn intaas kuma soo ragali lahayn een waxaan inta u taagnay muddo sanado ah een ku dhawaad 22 sano in ardayda Soomaaliyeed aad ka haqabtirtaan baahiyaha ay u qabaan waxbarashada la dagaalanka jahliga iyo sidoo kale sar u qaadista cilmiga een fikirkan ah in iskuulka al-Iimaan uu kaga duwan yahay iskuulada kale waa iskuul maadooyin fara badan ay ka baxaan laakiin yoolka ugu weyn uu yahay in xisaabta aad dhigtaan een ardayda idin kaga iimaaneysa macaahida een baahiyaha ay idin ku soo doortaan intee in leeg ayaad ku shaqaysaan waa sax runtii een waxa jirto runtii iskuulka een waxa uu xiriir la leeyahay ilaa dhowr macaahido ee deegaanka ku yaalo een inta badan marka een iskuulka runtii een waxa aga imaado macaahida kala duwan oo runtii xiriirka naga dhaxayna ay tahay maadaama aynu dhigno afarta maada cilmiga scientific subjects een runtii ardaydana ay runtii aad ay ugu dhiban yihiin in afartaasi maado ay aad u fahmaan dhanka een runtii basekan ha u ahaatee dhanka xisaabaadka marka een runtii waxa aad arkaysaa inta ka macaahida kala duwan ee degmada ku yaalo ee runtii inta badanba waxa waa xiriir weyn ayaa naga dhaxayo oo runtii waxa anaga u garayna inta badan ayna noo soo diraan hadii ahaan lahay ardaydu dhanka biiska in laga dhiso oo sida dhanka xisaabaadka ah ee ila hoose dhaxay in laga soo dhiso oo kale hadii ahaan lahayd ardayda runtii aadka ugu dhiban maadada la yiraahdo xisaabaadka ama mathematics la yiraahdo oo runtii iyaduna runtii baahidooda ama runtii waqti ku filan aynan ka helin macaahida marka runtii waxay naga soo doontaan ardayda dhigta macaahida ama dugsiyada sare maadaama waqti aad u kooban halkaas ay ku qaataan anagu waxaan seenaa waqti aad u balaaran hadaan ka soo qaadno xiisadeenu ama halkii xiisadba waxay baxdaa markay ugu yarta waa hal saac markay ugu badanta waa hal saac iyo 20 ama hal saac bar oo kale ayaa xiisadeena soconaysa taasina marka waxay tahay ardayga wuxuu helayaa runtii in mar walba wax ku filan uu qaato hadii ahaan dhanka fahamka afarta maada cilmiga taas ayaa keenta marka inaan xiriir inala soo sameeyo macaahida badan ee ku yaala degmada Dharkeenley Ismaaciil waxaan jeclaa inaan ku yidiyo een waalidiinta marka ubadkoodu ay idin keenayaan ma waxay idin kaga warbixiyaan een heer jaamacadeed ahaan inaad ugu diyaarisaan mise heer dugsi sare een mise doorashada ardayga idinka ayaa durba fahma baahida ardayga uu qabo waa sax horta inta badan oo runtii ardada halka anaga aan ku qabano oo runtii la diiwaan geliyo inta badan sanad dugsiyeedka marka uu furmayo oo kale ama inta fasax uu sanad dugsiyeedka waa inta badan waalidiintu ardada ay noo keenaan ayadoo iskuulka inta badan oo runtii bil walba la diiwaan geliyo arday marka u baahan maadooyinka kala duwan ee iskuulka laga dhigo hadana waxa jirto ardadu qaar in waalidiintoodu ay ku leeyihiin ardaygan runtii waxaan aad u jecelnahay in mustaqbalka wiisa asagoo ah xataa waxa lagu keenay ardayga runtii macaahid macaadkan oo ka maraya dugsiga sare ama ka maraya dugsiga dhexe oo kale hadana waalidku inta badan wuxuu ku leeyahay ardayga beeska inaad ugu soo bilaawdaan jecelnahay si marka ardaygan marka uu la qabsado runtii noqdo arday beeskiisa ka dhisan laga soo bilaabo from basic ilaa ugu dambeyn secondary oo kale marka ardadu ama waalidiinta inta badan xiriirka weyn xiriir weyn baa naga dhaxeeyo oo haday ku saabsanaan lahayd dhanka la socodka ardaygiisa iyo hadba tabaha u marayo ayadoo runtii iskuulka bil walba la qaado monthly examination ama imtixaan bilaad bil walba la qaado
runtii aan waalidkuna marka aan u gudbino ardayga hadba natiijada iyo resultiga uu keenayo marka taas ayaa dhalinaysa maadaama bil kasta la qaadayo imtixaanka in ardaygan marka runtii uu yahay arday mar walba diyaarsan oo imtixaankiisa iyo maadooyinka marka uu ku galo u diyaarsan inuu noqdo ayaa keenaysa marka isla markaana heer sare uu ka gaaro inta badan maadooyinka halka uu ku qaadanayo ustaad goob walba oo waxbarasho waxa ay leedahay natiijo ka gaaris ardaydu ay eegaan ama ay yool ugu dambeeya ay fiirsanayaan ma jiraa marka ardaydu ay dhammeeyaan maadadan xisaabta ah heerka ugu dambeeya ay tiigsanayaan aqoonsi ay helayaan oo u matalaya sida shahaadooyin ama shahaado shahaadada asiisanna heerka ay gaarsan tahay waa saxo iskuulka waagii hore waxaan bixin jirnay shahaado oo sida shahaadada caadiga ah xiliyadii dambe marka waxaan u bedelnay inaan bixino diploma taas waxaa si dheer transcriptiga oo ardayga uu qaadanayo ku xisan dhammaan marka basic laga soo bilaabo ilaa form 4-ka natiijada marka uu qaadanayo ay ku xirantahay marka ku xisan marka midda kale oo dhanka shahaadooyinka iskuulka sanad waliba uu bixiyo waa shahaado runtii la aqoonsan yahay inta badanna uu la tago xitaa haddii aanad goobaha kala duwan shaqooyinka marka uu raadsanayo runtii iskuulkan waa iskuul caano dhammaan laga yaqaano degmada iyo gobolka banaadir nawaaxigiisa oo dhan laga yaqaano oo markuu ardayga oo kale uu geysto CV-giisa ku lamaanan marka shahaadadii ama diblomadii iskuulka uu ka wato oo kale marka runtii waxaan aragnaa dad badan ama kambaniyo haddii ahaan lahaayeen ama caahida nala soo xiriiray markaasi si ardayga marka qofkaasi dadana ka mid ah meesha shaqada ka doontay loogu tasdiiqiyo misna aanu u xaqiiqsadaan yana la soo xiriirayaan marka inta badan waxaad arkaysaa haddii ahaana kambaniyada kala duwan ee ku yaalo gobolka ama waddanka ku yaalo ayaad arkaysaa marka inta badan inala soo xiriirayaan iyagoo weliba marka ka xaqiiqsanaya ardada shahaadada marka aan siino ay wataan marka aad baad u mahadsan tahay ustaad waana kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka saanka waxbarashada TV-ga Shabeelle. Si la mid ah runtii Shabeelle waan ugu mahadcelinayaa runtii u taagan mar waliba in bulshada ay kaabto misna ay soo bandhigto xaqiiqda ay taalo haddii ahaan lahayd runtii weliba haddana waxay aad garab u siisaa dhanka waxbarashada haddii ahaan lahayd oo runtii sida haddaba aad arkaysaan oo xarunta nagu soo booqatay iyadoo runtii u taagan mar waliba in ay daboosho baahiyaha bulshada haddii aan dhanka waxbarashada iyo runtii serviceka kala duwan ee bulshada u baahan soo bandhigto marka dhammaan waan kaga mahadcelinayaa Shabeelle iyo Shabeelle TV iyo hol wadeenadeedaba sida wacan ee wanaagsan ee bulshada runtii mar walba ay u garab taagan yihiin aad baan idinkaaga mahadcelinayaa waxbartaan barwaaqo gaarnee waxbartaan barwaaqo gaarnee